abrasiwo ne isku soo dubruday lugu dhiirigelinayo shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud ee oo abaalmarinna lagu gudoonsiinayo qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda halkani waa xindaabka wasaaradda hawlaha guud ee magaalada Hargeysa ay waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo qaybo ka mid ah agaasimiyaasha waaxidka wasaaradda sidoo kale shaqaalaha hoosaadka wasaaradda waxaanay dhammaan suuqda ay wajiyadooda laga dheehan karayay siday ugu faraxsan yihiin inay mas-uuliyiintoodu ay gudoonsiiyaan abaalmarino ay mutaystaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud muhtar axmed cali waan u mahadcelinayaa tobanka u horeeya shaqaalahaan u aragnay hormoodka oo kolley dadku haddii shaqo lagu jiro dad wanaagsanna waa jirayaan dad yar ka hooseeyaana waa jirayaan annagu wasaarad ahaan runtii shaqaalahayga weynaha dhammaantii waanu mahadcelinayaa waxaan u arkaa shaqaalaha wasaaradaha ugu fiican inay yihiin xaqiiqatan maalmaha noocan oo kaleana dareen waxay leeyihiin ka duwan dareennada kale oo dhan waa inaynu isku maamuusno isku milgeyno wixii aynu qaranka shaqo u haynay intii la yidhi si wanaagsan bay u qabteen runtii shaqaalaha dowladda anshaxmarin una lamadaba socday abaalmarino inay jirto waa wax weyn oo looga hambalyeeyo duruufaha adag iyo xaaladaha adag ee haddana ku shaqaynayaan ee qarankoogana ugu adeegayaan maalin laga dareemayn haddana waa gubanimo iyo guul ay dadku o dhan dheeryihiin in shaqaalaha dowladdu iyagoo duruufo iyo xaalado kala duwan mararka qaarkood noloshooda haystaan haddana shaqadooda aan laga dareemin qaybta shaqaalaha agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo madaxda kaleba ay soo bandhigayaan sida imika uu inoo sheegay agaasimuhu database ay shaqaaluhu yeelan doonaan macnaheedu waxa weeyaan shaqaalaha macluumaadkiisao dhan waa inuu ku jiraa wuxuu maalintaa qabtay baa ku jiraya activity oo dhan baa ku jiraya macluumaadkiisa kale iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan baa ku jiraya sidii iminka laynoo sheegay xitaa waxaa ku jiraya xaaladiisa caafimaad iyo dhiiggiisa haddii wax addii emergency yimaadaan waxaan filayaa wasaarad kale oo waa tii ugu horreysay baan u malaynayaa ee wasaaradaha dalka waa taalafteedu waa cabdinaasir axmed xasan wararka african cable tv hargeysa